failed in his number one duty as chief executive, enforcing America's laws. Madaxweyne Donald Trump oo qudbadiisu horeysay jeediyatan iyo markuu ka baxay aqalka cad ayaa sheegay in aanu sameyn doonin xisbi cusub oo siyaasadeed. Isagoo sheegay in shirka ay Florida ku leeyihiin conservative-ku ay talaabadaas kala dhantaali doonto codadka xisbiga jamhuuriga. Qudbada oo ahayd tii horeysay ee uu Trump jeediyatan iyo markii xukunka kala wareegay madaxweyne John Biden ayaa waxa uu dadka dareensiiyeen madaxtinimada uu mar kale u tartami doono doorashada 2024. Trump oo si weyn u dhalilay ninka xilka kala wareegay ayaa sheegay in aanu mudnaanta siinin siyaasadda danta waa Mareykanka. Joe Biden waxa soo wajahaya bisha ugu fashilka badneed ee wajaho madaxweyne ka taliya Mareykanka taariikhda casriga ah ee durtoo maamulkiisu wuxuu muujinayaa inuu ka soo horjeesto shaqooyinka xaasaska xuduudda tamarta dumarka iyo waliba sayniska ayuu yiri madaxweyne Trump. Qudbadiisan ayaa ku soo beegmaysa toddobaadyo kadib markii lagu waayay dacwada hay'ad uu kiciyay dadkii weeraray xarunta baarlamaanka Mareykanka. Qudbadan uu jeediyay ayaa muujinaysa inuu wali galaan galween ku dhexleeyay xisbiga jamhuuriga. Shirkan ayaa waxa door muhiim ah ku lahaa taageerayaasha Trump ugu cadcadiyeen senatorka gobolka Texas iyo wiil u dhalay madaxweyne hore ee dalka Mareykanka Joe Biden. Trump ayaa waxa wali saaran xayiraad ay ku soo rogeen baraha bulshada Twitterka Facebook kuwaas oo ku dhalilay qaabkii uga falceliyay weerarkii hubaysnaa ee January ka dhacay xarunta Capitol. Faisal Cabdullaahi, wararka telefishinka Star Argeysa.